Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adiyat bainin salama ya ardiye. Easy learning online. Huyuni mwalimu wenu Abdirshid Abdi. Nawambia nyinyote karibuni kwa somo la 25. Somo 25 inshallahu manta. Wahanaka ina sarufi hawen gramarka. Amin hawada. Waxaan isticmaalayna erayga hu waxa la isticmaalaya marka aad doonaysid inaad tilmaantid ficil dhacaya maalin kasta oo joogto ah. Tusaale markaad iribtid waan tukadaa, waan akhriyaa, waan qoraa, waan dheelaa, waan iskuulka yimaadaa, waan shaqeeyaa. Eraygaas waxaa loo adeegsanayaa hu, wuxuu tilmaan u yahay in uu maalin kasta ee dhacaya. Tusaale waxaan leeyahay baasi hu kuja baska u yimaada, marka hudaas waxa way tilmaanaa in waxa maalin walba ay dhacayaan. Mimi aniga husalli waan tukadaa kila siku maalin kasta. Mimi hu salli, mimi aniga hu markasta, salli waan tukadaa kila siku maalin kasta. Mimi aniga husoma waxaan akhriyaa kitaabu buug kila siku maalin kasta, kila kasta siku maalin kasta. Mimi aniga hucheza waan dheela waan ciyaaraa kila mbira kubada ciyaaraa kila siku maalin kasta. Mimi aniga hufanya waxaan qabtaa kazi shaqo kila kasta siku maalin kasta. Mimi aniga huenda waxaan aadaa shuleeni iskuulka kila siku maalin kasta. Sentensi muhiimu jumlooyin muhiim ah. Bakari ana wuxuu hayaa shilingi bilioni hal bilyan oo shilin u haya. Bakari ana wuxuu haystaa shilingi bilioni hal bilyan oo shilin. Wewe adiga ni waxaa tahay binadaamu bina aadan. Wewe adiga binafsi adiga laftaada uli andika waxaad qorti baruwa warqada. Wewe adiga binafsi adiga laftaada uli andika waxaad qorti baruwa warqada. Mimi binafsi aniga laftayda ayaa andika nili andika qoray baruwa warqada. Mimi binafsi aniga laftayda binafsi nili andika waxaan qoray baruwa warqada. Yeye binafsi asaga laftiisa alifanya kazi ee shaqada qabti. Luqa waa luqad. Huyu kanini binamu mzuri wa binamu mzuri. Binamu hawa ilmaha ay eedodashi ama abti u dhali ee waxa la yiraahdaa binaamu. Marka kan waxa weeye in abti ama in eedo. Huyu kanini binaamu mzuri waa binaamu wanaagsan. Huyu tanini binti mzuri waa gabar wanaagsan. Bakari ana wuxuu hayaa berika kirli kubwa kirli weyn ayuu haystaa. Hi kani ni waxa weeyaan biskuti biskut nzuri waa biskut wanaagsan. Bahati gabadha la yiraahda ana va waxay xiran tahay balauzi shaatiga dumarka waxaa la yiraahdaa balauzi buluu ayaa xiran tahay. Maneno erya kinyumi cagsigooda bariidi qabow mooto kulayl. Baaba aabe maama hooye. Beeba qaad weeka dhig. Boora wanaagsan mbaaya xun. Mboana mudane bibi marwe. Marka waa maneeno erya kiyumi cagsigooda. Matamshi dhawaaqa boora wanaagsan waxaan qaadanaynaa ch ama cha. Waxaan dhahnaa shakula erayada markaad akhrinaysid dhawaaqo ballaari. Shakula shoo shuba shooma shaki ayaad odhanaysaa. Marka shakula cunto, shoo nusqul, shuba dhalo, shooma gubi gub. Waxaan gub waa eray amara. Shooma gub shaki jeesto laakiin weyne oo dhawaaqo weyne oo ballaari sha ora. Marudiyo muraajaco ari aan ku soo celinayna. Mimi aniga nina waxaan leeyahay kazi shaqo nzuri wanaagsan. Sisi anaga tuna waxaan leenahay kazi shaqo nzuri wanaagsan aan leenahay. Yeye iyada ana waxay leedahay kazi shaqo nzuri wanaagsan.
واو إياك وانا وحيليهن كازي شقا انزوري واناكسن ووي آديك اونا كازي وحاها الليضهي كازي انزوري شقا واناكسن اياد هايسا ييني إذنك مونا وحاها هايسان اما الليضهين كازي انزوري شقا واناكسن كو كانوشا ديدمو نيجاتيف هي كاني سي ماها بتري انزوري بتري واناكسن بتري حاو بتري توشكا بتري بابوركا بتري تلفونكا بتري موتورك على بتري هي كاني سي ماها بيسيني بيشن انزوري بيشن الوقا بيست هي سي ماها بيسيني انزوري بيسن واناكسن ماها هي سي بريك انزوري كان بريك واناكسن ماها بريك بابورك كحرن يا حليل بابورك وجوجي يا بريك بريك كلا هي كاني سي هي تاني سي ماها بعشرة انزوري بعشرة واناكسن جناس واناكسن ماها هي تاني سي بيضاء انزوري بيضاء واناكسن ما بحسوق الله كينا الصوري وحليل سو حليل بيضاء وحليل قدية بيضاء في الإنجليزي goods كصوم آخري نكو عندك قر علي أنا بابا وحوضة جونية جوان هي كاني هي تاني ني بندرة وحوي علن أسكاري أنا شوشة وحد جينيا بندرة علن كشوشة وحد جنت هي ني بنجي وبنجي يا دنيا وبنجي أدونك بنجي أدونك بنجي يا دنيا هي ني بسني كان وبشن كل وقبيست مثالي مهما بندرة علن ك وفؤاتا وحرعيا وباب الطبشة marka xalaga wada calanka dhanba meesha dabaash u socota ayuu jeesanaya qof waxa jira marka qofki doona wuxuu doona iska raaca raayi hareeyo walba iska raaca waasay raayi go'an aan lahayn qofkaas kale waxa leeyahay bandeera hufuata waxay raacda u beebo xamaan qof arkaysa aan go'an lahayn qolba meeshi qofku wuxuu la sheego iska raacaya raayi kasu iska qaadanaya asaga go'an ma gaaray marka xasa bandeera sida calankaba وفؤاتها ورعا وبيبو عالنك وبيبو دباشا وبالله توفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد إيسي لانين أونلاين يكوسو قد بنيسا نسو حلقان إلى هدو إدمة لفولك ودن بي أدفانس سو حلقا نحن قلان هاي سيواناك سمولو صحي إيسي لانين أونلاين نا معلم وينو عبد الرشيد عبدي